labaan diidi ma jiro labaan ka aamusay ma jiro 212 lana aqbal ku adeysay waana ansax okay hal la tiriyo hal la tiriyo shaqo badanada dijiya waxaan ugu garan doonaa dadka haro yaa diiday kaseenta yaa diiday kaseenta yaa diiday okay yaa ka aamusay kaseenta yaa ka aamusay okay soo qora sidii u dhacdo utubka labaad inta ogol u codayntis utubka labaad kaseentiis inta ogolaatay okay bijiya yaa diiday okay maxaa hal isdhegeyso yaa ka aamusay okay otobka saddexaad raseyntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo sanatarada maasha allahu okay hala bijiyo yaa diiday okay yaa ka aamusay cutubka saddexaad koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida 42 waa ogolaadeen aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii golaha waxay u taalaa marka golaha shacabka laga dhigaya waajibkooda waa guteen aqalka sare aad iyo aad ay u mahadsan yihiin haddana waxaan u fadhiinaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed okay yaa ka aamusay maasha allah fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan labaan diidi ma jiro labaan ka aamusay ma jiro 212 lana aqbal ku adeysay waana ansax sidaa daraadeed dastuurkii waa ansax maasha allah aad iyo aad aad u mahadsan tihiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet